wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa tababar u qabatay saraakiilka kala socotay hanti dhowrka guud, xisaabaadka guud iyo waaxda hanti dhowrka gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Xidhiidhiyaha mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ee magaciisa loo soo gaabiyay BFM ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, Xasan Faarax Maxamed ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan hannaanka iyo habraaca caalamiga ah ee lagu diyaariyo warbixinaha xisaabaadka. Tababarkeennan maanta aynu halkan ku daahfurano oo inoo socon doono muddo shan cisho ah wuxuu ku saabsan yahay halbeegyada caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha xisaabaadka. Waxaanu doonaynaa oo ujeeddada koowaad aynu ka leenahay ay tahay in xafiiska xisaabiyaha guud saraakiishiisu ay aqoon u yeeshaan hannaanka iyo habraacyada caalamiga ah ee lagu diyaariyo laguna soo bandhigo warbixinaha xisaabaadka, islamarkaa saraakiisha hanti dhowrka guud iyo hanti dhowrka guduhuna ay awood u yeeshaan inay qiimeeyaan warbixinahaas. Waxaa doonaa warbixinaheedu ay la taan qaadaan ama ay waafaqsanaadaan hannaanka caalamiga ah ee warbixinaha loo diyaariyo oo iminka ah mid laysla waafaqsan yahay ama mid standard gooni ah ama halbeeg gooni ah laga doonayo. Ujeeddada guud ee mashruucan dib u habaynta maamulka maaliyaddu waa in dib u habayn lagu sameeyo hannaanka loo maamulo loona maareeyo maalka ama maaliyadda dowladda. Tanina waxay qeyb ka tahay uun ujeeddada iyo hadafka guud oo maalinba in ama qaybi noo qabsoonto. Waxaan filayaa tababarkan wuxuu daba socdaa kii ka horreeyey oo isna ku saabsanaa hannaanka caalamiga loo diyaariyo warbixinaha. Waxaan iga rajaynayaa muddada shanta cisho ah inaad aqoon ka korsataan, aqoontaasi ood ku isticmaali doontaan xafiisyadiina iyo howlmaalmeedkiina aad qarinka u haysaan. Cid kale oo la sugaya ma jirto. Cidda la sugayo inay hiq geliso ama fuliso waa intiina halkan fadhida iyo inta kale xafiisyada fadhida. Intiina halkan fadhida waxaad kaga nasiib badan tihiin maanta inaad fursad u hesheen inaad aqoontaasi iyo xirfadaasi aad ka kasbataan ama ka heshaan baro sare oo caalami ah oo halkan inoo jooga. Tababaradeennu sanadka joogtay noqon doonaan. Waxaan idigu dhiirigelinayaa ama idigu adkeynayaa inaad muddada waqtigan aad u sabirtaan kana faa'iidaysataan. Waxaa isaguna tababarka ka warbixiyey macalinka bixinaya tababarka Axmed Maxamed Nuur. Aynu halkan ku wadaagi doono runtii trainingku waxa weeyaan training aan oranay aan idaahdo aqoon isweydaarsi, waayo aqoon isweydaarsanaynaa idinku waxa tihiin dad waaya araga oo muddo soo shaqaynayay fiiladka kala duwanna ka shaqaynayay. Marka aqoonta marna idinka kale isweydaarsanaya, marna inaga isweydaarsanaya anaga idinka waa isweydaarsan doona. Maanta marka shanta cisho soo socda sida uu coordinatorku noo sheegay waxay ku saabsanaan doontaa International Financial Reporting Standards-ka ama haddeen af Soomaali ku sheegno shuruucda xisaabaadka iyo finance-ka ee caalamiga ah ee heer caalami ee hadda caalamku ay u wada guureen oo wadamo yaryar ay kaliya inagu ka mid nahay ay aanay weli u guurin. Taas oo aynu uga jeedno in saddexda gruub ama afarta gruub halkan fadhiya. Gruubka ugu horeeya oo ah saraakiisha ka socota xisaabiyaha guud ay tahay inay raacaan marka ay diyaarinayaan xisaabaadka ama ay korgaraynayaan ama ay qiyaasayaan halbeegyadii iyo heerarkii ay u eegi lahaayeen, weliba si gaar ah marka ay u diyaarinayaan xisaabaadka hay-adaha dawliga ee wax soo saarka. Aynu halkan marka hore ku sheegnay aynu yidhi IBSAS looma isticmaali karo oo ay ka mid tahayiin maxaa la yidhaahdaa ee kuwa wax soo saarka ama bangiga dhexe ha ahaado ama ha ahaado hay-adda biyaha, madbacadda, Berbera Port Authority, kamiliyada dowladda iyo mustaqbalka kamiliyada dowladda ee ay mataqaanaa ay maalgashan doonto. Kuwaas oo dhan IBSAS looma isticmaale ee wax loo isticmaalaa caalamka IFRS. Waayo waa hay-ado wax soo saar oo wax soo saara. Dhinaca kale internal auditka laftiisu markuu samaynayo ama hanti dhowrka guduhu markuu samaynayo dabagalka
oo ku kontroolayo ciddan sameynaysay ciddan ka hawlgaraynaysay ciddan diiwaangelinaysay. Iyaga laftoodu waxa la rabaa inay fahmaan si ay u eegaan oo uga daba jeegareeyaan qoladii diyaarinaysay iyo qoladii diiwaangelinaysay. Marka hanti dowrka gudaha wax ku xiga hanti dowrka guud oo isaguna sameynaya baaristii hanti dowrnimadii guud, isaga laftiisuna marka uu eegayo oo leeyahay si fiican baa loo diyaariyey ama xisaabaadkan si fiican baa loo rikoorgareeyey, isaga laftiisuna wuxuu eegayaa ma la raacay nidaamkii iyo hababkii xisaabaadka ee caalamiga ahaa. Ugu dambeynta qolada baarlamaanka guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ama loo yaqaano Public Accounting Committee, Public Account Committee-gu iyaguna marka ay hadhow ribootka uu gudbiyo hantidhowrka guud iyo hantidhowrka iyo ribootkii ka soo baxay ama warbixin maaliyadeedkii ka soo baxay xafiiska xisaabiyaha guud markay eegayaan, iyaga laftoodu waa inay idea fiican iyo aqoon fiican ka haystaan hababka loo diyaariyey xisaabahan ay review garaynayaan ama ay eegi doonaan. Tababarkani oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa looga gol leeyahay inay saraakiisha xafiiska xisaabaadka guud ay aqoon u yeeshaan hannaanka iyo habraaca caalamiga ah ee lagu diyaarinayo ama lagu soo bandhigayo warbixinaha xisaabaadka. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Saan, Hargeysa.